ويلكن سوماليات الرادين ايو وحالك اللي قلت مدهو يدي لكن هو يو حنونك اي موجين ايسو لما قياسي كرو وحي لا ذا وحبا اقوم باهني ادون لكن وحان جعلان لها ما دام ويلك ايو يروب لايقو شاقي مدر لباتن دور سنان او يقوم قيها ورهو يهلو اسود اعباها قيري ديس انقو شاقو دا حالك اعلى هيد او هانتيا او ان هاين انقو رجي او ميلان قارا اي ما خاني ميسان منين هو يو موقالك اللون شاقر اي garahan sweden soomaalida joogto waxaan ka codsanaynaa in wiilkaani wax ka baadi gooban wiilkeega hadoo i daawado waxaan leeyahay ee dhaxalkii aabba kaaga tagay ma noo ila soo doono haday ilmihiisa ay joogaan usuga oo naf waayeen tii alla ilaaha oge ilmihiisa inay dhaxalkaan aan u hay waayeela ahay hadoo inuu qalad wax ka galnaa rabaa oo gacantooda u saaro dhul hanti aha u haya oo boos ah marka alxamdu lillaah inay isoo xariiriyaan waa rabay isbitaalka xamar waxaa jooga dhaqtar ajnabi ah oo ka daaweyn doona cudurada keena dhalmo la'aanta ragga xanuunada ku dhaca xaniyaha galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka prostatada ragga biyobaxa degdeg ah kacsi la'aanta tayada shahwada oo daciifta xubinta taranka oo jilicda isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka xooga wixii faahfaahina nambarada hoos ku qoran salaamu allaahi calaykum saaxiib yar soo dhawaada waa mar kale ibraahimishkiini baafinta baadigoobka umadda soomaaliyeed ee lintir anigu waa Cabdiraxiis Riil aadin waxa taa la jiraa la joogaa caawiyaha barbaariyaha kan ugu wanaagsanaan islaana muuqaalada uu shargareeyaa meelo badan uu garsiya muuqaalkan ilaahay dirti uu shargareeyo meelo badan uu garsiya soo dhawahay markii hore magacaagu dhameystiray deegaanka naga soo booqatay magacayga Aamina Ibraahim Maxamed hooyo aamino waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka umada soomaalida linter alxamdulillaah inta ka timid hooyo xaafadee madiina ka timid yaa ka maqnaa hooyo baadigoobaysay waxaa iga maqan igaar iyo ilmihiisa wiilkaaga iyo caruurtiisa iga maqan wiilkaaga magaciisa marka hore yuusuf maxamed cumar aliraa meeqa sano ka maqan yahay walaahi igaarkayga siyaad muqallab xii ka bacdi aan waayo waa dhowr laatan sano. Haa. Waa yahay. Hooyo, wiilkaaga magaciisa marka la noogu celi? Yuusuf Maxamed Cumar Aliira. Naanays buu lahaa? Maya. Soomaali uu ka ahaa qabiilkiisa? Wuxuu ahaa Murusade. Murusadu ahaa? Hilibi Maxamed uu ka ahaa. Waa gartay. Haa. Waa yahay wiilkaaga si loo waayay? Wiilkayga waxaa loo waayay سعودي oo ka shaqaysay jiray oo waxaan ku iri alxamdulillaah xidka anuu ka dhanagooda geey aabbihiis walaalkiis aniga marka sacuudiga laga soo tarxiilay magaaso nin cado ahaayo yiri suuriya magee oo la tarxiilay ma ogtaa xabsaha la gelihaa xabiskii waxa yiri ana tu suuriyaana ahay soomaali ma la keenay bacda suuriya la geeyay suuriya hadii la geeyay oo liibay kasoo galay Liibiya farsamo yaqaan oo ahay koronto ka shaqeysa ay Liibiya oo gabartan ku arkay oo gabar majeertan iidan oo daarood ah oo majeertan ka ah ay ilaahay calaf isku u dare gabadhiya saddexda aad u dhashay laba gabdhood iyo wiil waa gartay gabarta weyn waxaa la igu sheegay waxaa la yiraahaa Najad Yuusuf haye wiilka ku xiga Maxamed Yuusuf haa la yiraahaa haye gabadha yar waxaa la yiraahaa Xayaad Yuusuf haye ka bacd Liibiya ka tahriibeen haddana haye mugahay meel Algeria la yiraahay mugo hore aadeen haddana hadda waxaa la ugu sheegay oo qof aragtay ii sheegtay Switzerland laakiin aan Liibiya la igu dambeysay wax xiriir kula ma soo sameeyay wiilkaaga maya ma ila soo xiriirin aabis aawe aabis waa dhintay isagoo maqan oo dhintay iyaa ha soo maqan oo dhintay waa yahay marka ilaahay waa ku rooyahay intee hal ahaan goosaanteeda ilaahay soo maqaadin haddana uu dhawaaqaad ii waxagaada maqlay ii waxtarkaada la sheegay انا كنت صنع اديسا كما قلنا يا هشي او غارك الهي لا غرب قال اله غرب قال اله اسكله اسغن الله فوداي هاي ويل كاغا دي موقال كان او غار او كداودو ها ما هو شيغي لاي ويل كاغا هدو اي داودو وحان لا يهاي ا دخلكي ابا كاغا تغي ما لو اذا سو دونو حداي علمهيسه اي جوغان اسوغ او نف واينا تي الله اله اوغ علمهيسه ان اي دخلكان ان هاي وايلا هاي هدو انو قلد اي وخا كغلنا ربا هون غانتودو اسارو dhul hanti aha u haya oo boos ah marka alxamdulillaah inay isoo xariiriyaan waa rabay waxaas gacanteeda ka baxsadaan waa gartay haa gabartan waxaa la yiraahaa hooyada waxaa la yiraahaa Sabax Shoodi gabadha
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. فوق وقت على قوم قولت وقت على قوم قولت إله ربي بو ودهنا مقال كان انت ايان جعلال عنا تشوق بقبي إله ونور رمي هدفك يولك يرجد على النهاية قلبي يفرح زبقوا اسم ليسا وانتكم باسم تهاي داو الشرادة.